مدشن عشا شرف طاهو لغو قبطي هوتيل كدالي مغالا دا برعو ودالين يرادا اقوياهان كا سومالي لانا مغالا دا برعو كنو ليا يكسو دوين يين برصاب كا عصوبة قبل كا سناك احمد عبدي موسى ايا وحا كسو قيب غلاي قدوميها قبل كا توقدر ما يركو حيقين كدقمة دا برعو مسوليين اقوياهان سياسيين يو حقرد كلا دوين وحانا وغورين هالكا سيكاها اللي دالين يرادا اقوياهان كيو حقرد كا مدشا سيكو سوقنا عامل دوغاديو مدحوينات مريد سومالي لان او كدالي يرهان في سومالي لان laga soo biraabay gobolka awdal ilaa iyo gobolka sool ee dhamaan gobolada Soomaaliland ee waxa weeye ee noo magacaabay gudoomiyihii xuntii midda ay yaraaban isleeyahay inta farxad weyn bay noo tahay inaannu caawa halkan kulan ugu sameyno gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Muuse أحمد عبد الموسى وأه قدوميه وقد ضيرا الله مجابه متكمد اللي إحنا قبل السومال اللي عن إنتي أي سومال اللي عن شرتي وحنلا هاي همبليو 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 أنا مهلا قيام رهونا كان كا أو دور تيقف في وجهه بورا أما عدي وجهه بورا أما qofkii matali lahaa dhalinyarada gobolka Sanaag ama Soomaaliland madaxweynaha waa uga maqan qayaa taa madaxweynaha waxa dooratay ciddii ugu habooneyd ama hawsha ka soo bixi lahayd ee waajibaadka qaranka sidee ugu habboon u gudbi lahayd Axmed waxa weeye waa reer Sanaag waa reer Togdheer waa reer Marood Jeex waxaan leeyahay madaxweyne ninkii ugu daada yaraa ninkii ugu ballaadhnaa intaaba waxa weeye isagoo dhalinyaradii oo dhamma talaya waan kaaga mahadcelinaynaa waanan barbar taaganahay 20kii sano ugu dambeeyay malaha gobolka Sanaag barasaabadii soo maray runtii waxay ahaayeen barasaabo gobollo kale ka soo jeeda waxaan xasuustaa kulli hadaanan khaldanay 20kii sano barasaabkii ugu dambeeyay ee gobol Sanaag ka soo jeeda ee loo soo magacaabo wuxuu ahaa Allahu naxariistay mujaahid Yuusuf Ciise Tallaabo marka labaadna waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi xulashada uu soo xulay Mudane Axmed Cabdi Muuse booska uu ku jirana waa aragtaan sida wanaagsan ee qiimaha leh ee dhalinyaradii gobolka Togdheer ugu kacday iyo qoyaankiisii Axmedna insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa inuu cadaalad iyo sinaan insha Allah gobolka Togdheer ku dhaqo hambalyeyno oo baarigno oo ducayno taliyo salaba siino barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxaan leeyahay anna hambalyo hambalyo ilaahay xilka kugu asturo gobolkaas gobollada Soomaaliland iyo degmaahanba ugu ballaadhanaya insha Allah ilaahay xilka kugu asturo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kugu ducaynaynaa reer Sanaagna waxaan leeyahay haddii la idin soo magacaabi jiray nin gobol ka yimi gobol kale ka yimi maanta gobolkiini oo laydin soo magacaabay ku tala gala hadda kadib dhalinyarada munaasabadan soo qaban qaabisay aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo haldoor kale madasha fadhiya ayaa iyagana u mahadcelinaya geesta kale maayir ku xigeenka degmada Burco barasaabka gobolka Togdheer iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ayaa hadalka iska daba qaatay waxaan kala dardaarmay isla weynaan inaad tiraad barasaabkii baatay madaxweyne gobolka ayaa isla weynaan oo islaantii ka hor timaada iyo odaygii ka hor yimaada iyo inankii ku yimaada intaba aad si fiican u qancisid wixii aad kartina aad ku biirisid wixii aadan karina tiraahdid iga raali ahow mar daba hayno ahaato haddii ilaahay idmo sidoo kale guddiga nabadgelyada mustanbeed bay ku yihiin waa la tashan doontaa go-aanka u dambeeyaada leh laakiin talada intaba wixii kugu cuslaada waa la tashanaysaa mar iyo laba waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa anigoo aan idin soo sheegin oo idin wargelin oo idinku warsiinin inaan idinku soo beeganahay ee ay ahayd kadiso inaa haddana intan oo dhan isku soo haleeshaan oo aa igu soo muunaysaan waxay ii tahay mahad gaara oo igu qormi doonta guud ahaan bulshada gobolka Togdheer محمد متان قبلاح وركا سهنتي
abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland